أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أد نوقع سبتهاي مع السند kusoo dhawaada warkaabii nimay calan sida media waa habeenimada talaada soo galay socod xasaasi ah inoo soo socdo fadlan ala joog xog xasaasi ah wararkii ugu dambeeyay maxaa ka jiraan ciidamada gaarka ee dawladda ka haysteen gudoomiye Cali Jeel ku jiray warar kala duwan ayaa ka soo baxaya warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada sida gaarka u tobaranay dawladda Soomaaliya ay ka haysteen gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasada maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Cali Yare ama Cali Jeel ku jiray xogta la faafiyay ayaa ahayd in ciidamada ay gaadiid dagaal iyagoo wata ay qafaal wax u ay ku wateen oo markii ay baaritaan calan sida media sameeyse ogaatay in aysan jirin war xaqiiqa isla markaasina wararka qaar ayaa sheegaya in arintaasi dadka mucaaradka ku ah Cali Yare ay faafiyeen dadka agdhow Cali Yare waxay sheegeen in warkaasi ay buunbuuniyeen oo been abuur ahayd xubna ka tirsan mucaaradka dawladda sida ay sheegeen si kastaba ha ahaatee calan sida media baaritaan xooggan oo ay sameeysay ilaa iminka ma xaqiijin karto in si dhab ah loo qafaashay Cali Yare maadaama ciidamada Muqdisho aad u garanayaan Cali Cabdi Wardheere Cali Jeel ku jiray oo dhawaan ku soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inuu ku dhow yahay laba guul oo mid ay tahay kursiga xildhibaanimo hob 147 oo hadda mahad salaad ku fadhiyo iyo guusha labaad uu sheegay in ay tahay mid aad u qorsoon gudoomiye Cali Jeel ku jiray ayaa aad ugu dhow madaxweynaha waqtiga ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dadaal iyo dagaal dhinaca baraha bulshada ugu soo galay doorashadii uu ku soo baxay madaxweynaha waqtiga ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si kastaba ha ahaatee wararkani haddii ay xaqiiq noqdaan wararkayna dambe ayaan ku soo tabin doonaa laakiin ummadda Soomaaliyeed aad ayay u fahamsan tahay dabadhilifka ugu weyn ee Farmaajo inuu yahay Cali Jeel ku jiray Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat wa salaamantiin dhammaan xubnaha urrada bulshada qubarada Soomaaliyeed iyo marti sharafta kala duwan ee maanta ka soo qayb gashay kulankan. Marka hore waxaan idin kaga mahadcelinayaa ka soo qaybgalka kulanka wadatashiga taabagelinta dhismaha geedi socodka dowladnimada xilliga kala guurka. Anigoo tixraacaya qodobadii heshiiskii 27-ka May ee tilmaamayay joogteynta iyo ka wadatashiga geedi socodka dowladnimada Soomaaliyeed inta aan ku guda jirno doorashada waxaan sidoo kale go'aansannay in xafiiskayga isagoo kaashanaya bulshada rayidka dowlad goboleedyada dalka hay-adaha federaalka iyo cid kasta oo tala iyo tusaale ku biirin karta qorshaha geedi socodka xukuumadda ee xilliga kala guurka in aan bilowno kulamo wadatashi oo wax ku ool ah kuwaas oo aan la yeelanayno hay-adaha kala duwan ee xukuumadda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka hay-adaha sharci dejinta iyo kuwa garsoorka hay-adaha madax bannaan ee dowladda ururada bulshada iyo qubarada Soomaaliyeed mudanayaal iyo marwooyin waxaad ogtihiin kadib kulamo wadatashi iyo heshiisyo siyaasadeed in dalka ay ka bilaabatay doorasho haddana doorashadii aqalka sare soo gabagabowday tii golaha shacabkana lagu guda jiro waxaad kaloo ogtihiin in ay jiraan tabashooyin iyo dhaliilo ku aadan habsami u socodka iyo hufnaanta doorashooyinka caqabadahaas iyo dhaliilahaas waxay ka kala yimaadeen musharaxiinta u tartamaya kuraasta baarlamaanka kuwa u tartamaya kursiga madaxtinimada bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan iyo beesha caalamkaba kadib markaan dhageystay una kuurgalay cabashooyinkaas iyo dhaliilahaas waxaan wada tashiyo ku bilaabay sidii macluumaad dheeri ah loo ururin lahaa waxna looga qaban lahaa cabashooyinkaas iyo dhaliilahaas sidaad la socotaan waxaan xali bogaadiyey dadaalkii guddiyada doorashada ee hufnaanta doorashada iyo saxitaanka wixii qalad ah ee dhacay waxaan sidoo kale madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ku booriyey ilaalinta habraacyadii doorashooyinka ee lagu heshiiyey cadaaladda daahfurnaanta doorashada iyo madax bannaanida guddiyada mar kale waxaan ku celiyey haddana ku celinayaa in madaxda
dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waa dowlad goboleedeed in ay ilaaliyaan madaxbannaanida guddiyada doorashooyinka aysan ku milmin siyaasadana aysan la gelin guddiyada doorashooyinka waxaa iga go'an in aan saxno wixii qaladaad ah ee jira sarana u qaadno hufnaanta iyo habsami u socodka doorashada sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan garowsannay muhiimadda ay leedahay in ay qabsoonto doorasho hufan oo xalaal ah laguna wada kalsoonaan karo si nabad ahna ku dhacdo waxaan qaaday tallaabooyin hordhac ah oo xoojinaya hufnaanta doorashada ee ku kooban sagaal qodob waa run waa dhegaysanay cabashada shacabka musharaxiinta iyo cid kasta oo danayso arrimaha soomaaliya ee ku saabsan doorashooyinka sidaa darteed waxaan leeyahay fadlan hala raaco annagana ishan ku haynanaa dhowaanna waxaan soo saarayaa guddi ka socda ururada bulshada oo goobahaas kor joogtaya observeris hadduu alla subxaana wa tacaala idmo mudanayaal iyo marwooyin marka laga soo tago doorashada waxaa sidoo kale muhiim ah xilligan oo kale in la diyaariyo qorshaha xilliga kalguurka si loo hormariyo nidaamka dowladnimada looguna fududeeyo dowladda imaanaysa howlaheeda si uusan waqti uga lumin dibna aysan u soo bilaabin howl kasto mudanayaal iyo marwooyin anigoo tixraacaya qorshaha sagaalaad ee qaranka iyo barnaamijka xukuumadda kulamadan iyo wadatashiyadan waxaan rajaynayaa in ay nooga soo baxaan xogo iyo daraasado dhammaystiran ee ku saabsan heerka uu marayo geeddisocodka dhismaha dowladnimada xilligan tulooyin wax ku ool ah oo ku saabsan dardargelinta iyo dhammaystirka waxyaabaha dhiman si loola wadaago dowladda imaanayso hadduu alla subxaana wa tacaala idmo sidoo kale caqabadaha iyo fursooyinka horyaalo geeddisocodka dhismaha dowladnimada in loo gudbiyo waxqabadkii iyo horumarkii la sameeyey ay samaysay xukuumadda iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda in loo gudbiyo iyadana sidoo kale wixii gaabis ku yimid caqabadaha lala kulmay iyo fursadaha jiro sidoo kale qorshayaasha iyo mashaariicda socda iyo heerarka ay marayaan iyo ka talabixinta howlaha hortabinta u leh qaranka iyo dowladiska soomaaliya marxaladda ay maanta marayso mudanayaal iyo marwooyin saad ogtihiin xilka dowladnimadu waa qor isku dhiib sidaa darteed qorshaha xilligan kala guurka wuxuu halbowle u yahay dowlad wadaagga dowlad wanaagga iyo habsimo socodka dowladnimada waadna ku mahadsan tihiin doorka muhiimadda leh ee aad ka qaadateen haddana aad ka qaadanaysaan mudanayaal iyo marwooyin mar kale ayaan idinkaga mahadcelinayaa kasoo qaybgalkiina waxaan doonayaa in aan joogtayno dowladnimo iyo dadkeenna dowladnimo iyo dadkeenna udadhexaad u yihiin afkaarta talada iyo tusaalaha bulshaduna ay yihiin tiirarka lagu dhisi karo qorshayaasha hortabinta u leh qaranka kulankan waa inoo furan yahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.